munaasabadani oo lagu xusayay xuska maalinta dhalinyarada adduunka ayaa lagu qabtay hoteelka Masoor ee magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabisay ururka dhalinyarada ee Hafayoko, waxaana ka qayb gala xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland. Dhalinyaro tiro badan iyo xubno dhalinyaro oo loo aqoonsaday inay yihiin kuwo fikrado cusub soo kordhiyey oo ku tayasho mudan, halkaasina waxay dhalinyaradu ku soo bandhigeen halka ay wax ka bilaabeen iyo guusha ay hadda taagan yihiin, iyadoona dhalinyaradii madasha goobjooga u ahayd ay u hoga tusaaleeyeen jidka ay guusha u mari karaan. munaasabadan intii ay socotayna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Mahdi Cismaan Buuri iyo mas-uuliyiintii madasha ka qayb galay. wanta kan ay ku sii cararayaan ay u marayaan khatarta intaan leeg in hag samaysteen oo ayaga loo baahan yahay inay wadankooda sidaa u samaystaan. kolkaas sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dhammaanba dhalinyaradeedu roo mowda waxay ku noqonayaan in ayaga lagu daydo. saa la sheegay 700 baa lagu sheegay, runtii 700 ma yara, waa xoogi ummadda 700 ay hasay ahaadaan ayuu runtii ku xidhanaysaa. sideedabana isbeddel inuu yimaado waxay ku xiran tahay awalan qofku inuu hadaf leeyahay. hadaf markaad leedahay, kadibna waxaad u baahan tahay hadafkaa dariiqaad u mari lahayd. ujeeddada aanu ka leenahay barnaamijkani waxay xambaarsan tahay laba ujeeddo. mid waxay tahay run ahaantii inaynu maamuusno dhalinyarteenna muujisay kartida iyo dadaalka iyo nafarida ee runtii markaa duulo ka soo hooyey nafteeda, sidoo kalena qaranka duulo u soo hooyey. waxaan runtii cusan lahaa gooreen inay tahay runtii sacab lagu maamuuso. dhammaantood baa ka mara kacay muhiimadda maalintani u leedahay dhalinyarada. gebagabadii munaasabadda waxaa soo gunaanaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, isagoona hambalyeeyey guud ahaanba dhalinyarada reer Soomaaliland. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo uu hogaaminayaana dhalinyarada jaanis badan buu xagga siyaasadda u siiyey oo dastuurka alabtiisa ayaa u ogol oo hadda kabacdi dee waxa weeye dhalinyaradii ayaa jaanis haysta. dhalinyarada tiro fara badan oo dhalinyaro ah ayaa waxay maanta mas-uuliyiin ka yihiin laamaha kala duwan ee bulshada xukuumadda ayay mas-uul ka yihiin. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ay mas-uuliyiinta Hafayoko ay shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiiyeen dhalinyaradii soo bandhigtay waxqabad la taaban karo horumarna ka sameeya dhinaca arrimaha bulshada. waa Idruus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.